kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idilahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. mar kale is aragti wanaagsan, ismaqal wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Hadahan oo kale ayaad aalaaba kana daawadaan kana dhegeysataan raadiyaha TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. waxaanan barnaamijka idinkugu soo gudbinaa mowduucyada bulshada ay u baahan yihiin mid ka mid ah, innagoo markaasi ku casuuna barnaamijka oo ku marti qaadna dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda mar walba mowduucyada aan ku casuumayno u ah isbeshaalistaha ama takhasuska ku ah. barnaamijkana caawa waxaynu kaga hadli doonaa inta uu hawada ku jiri doono, haddii eebba laga helo waxaa loo yaqaano qallalka oo hooyada markii ay uurka leedahay inta badan soo wajaha. barnaamijka waxaa marti iigu ah mahadaa ka gaartay Dr. Aysa Samiire Axmed Maxamuud oo ah dhakhtarad maaragt kuliyadda caafimaadka ka diyaarisay darajada koowaad ee jaamacadda, sidoo kaleetana hadda diyaarisa darajada labaad ee jaamacadda. waxaana dhakhtaradu ka howlgashaa isbitaalka Digfer. waxay dhakhtaradu ay takhasuskeedu uu yahay cudurada haweenka. muddo 5 sano ku dhowaad ah ayay ku shaqaynaysay cilmigan caafimaadka iyo weliba takhasuskeeda. barnaamijka ayay marti inoogu tahay oo wax badan maanta aynu wax ka ogaan doonaa waxyaabahaasi mowduuca aynu kor ku soo tilmaannay la xiriira. barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo saaray, Cusmaan Xabiib ayaa farsameynaya. soo dhowaada mar kale waxaan markaan muuqaal baahiyaha iyo cod baahiyaha Shabeelleba aan ku soo dhoweynayaa Dr. Aysa Samiire. Dr. Aysa, soo dhowow, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aadan hortay si bulshada Soomaaliyeed aan ula hadalno. barnaamijkan sidaan oo kale dhakhaatiirta uga casuunaa bulshada aan ku gaarsiinaa wacyigelinta. soo dhowow. waa mahadsan tihiin TV-ga Shabeelle, waan ku dhawaa barnaamijka. waa mahadsan tahay. mar kalan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. baaxada caafimaadka ayaan sidaan oo kaleeta barnaamijka ugu marti qaadnaa si bulshada Soomaaliyeed ay u gaarsiiyaan wacyigelinta. mowduuca aynu ka hadlayna huna waa mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee hooyada iyo dhallaanka marka laga hadlayo adduunyada, saameynta inta badan ay u geystaan xanuunada dhanka hooyada. waxyaabaha aan mowduucyadan ugu hadlaynana waxa ay qayb ka yihiin sidii ay hooyadu ku heli lahayd talo fiican oo caafimaad oo markaasi nolosheeda anfacda. bal mar kaleeta soo dhowow, waxaad marka hore sharaxaad kooban inaga siisaa waa maxay marxaladda koowaad ee kalaamisada wax loo yaqaan? marka waadan ku dhawaa TV-ga, tan labaad waxaa ka hadlaynaa barnaamijka marxaladda loo yaqaan kalaamisada ka horeysa hooyada uurka leh. taas intaana gelin hooyada uurka marka laga hadlayo, waxaa loo qeybiyaa ilaa 3 marxaladood oo maraa. marxaladda koowaad waxaa waaye markii hooyada uurka bilaawdo ilaa 3 bilood oo ugu horeyso. 3 bilood ilaa 6 bilood waa marxaladda labaad. afka qalaad waxaa lagu dhahaa marxaladda koowaad first trimester, marxaladda labaadna waxaa lagu dhahaa second trimesterka. 6 bilood ilaa iyo hooyada ay ka dhalato 9 bilood waa third trimesterka ama marxaladda 3aad ee uurka. marka 3daas marxalad hooyada intay ku jirto waxyaaba badan ayaa caqabad ku noqonaya oo qabanayo. complicationada ugu badan hooyada dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah dhiigkarka. dhiigkarka hooyada marka laga hadlayo waxaa loo kala qeybi dhowr qeybood. hooyada intaysan uurka qaadin ka hor dhiigkarka ku dhaca waxaa loo yaqaanaa chronic hypertension ama dhiigkar xilli hore soo socday muddo soo jiray. tan labaad, dhiigkarka labaad oo loo dhihi karo waxaa waaye hooyada markay gaarto 5 bilood ilaa intay ka dhaleyso 12 asbuuc kadib ama 3 bilood kadib dhalmadeeda, dhiigkarkaas xilligaas qaata waxaa loo yaqaanaa gestational hypertension ama dhiigkarka xilliga uurka bis oo ku saabsan yahay. sidoo kale waxaa jiro waxa lahaayo preeclampsia ama kalaamsada ka hor. kalaamsada ka hor marka laga hadlayo inta badan waxay bilaabataa 20 asbuuc ama 5 bilood markay hooyada uurka gaarto. ay uurka leedahay. mararka qaar wuxuu bilaabdaa
ثالث ترايمستر أما مرحلة استحالة ورقة دمبيس ها والو أركا مركا سيدو كلا بير كلام سيدا أما كلام سيدا علامة كهرسو وحالو أركا هو إذا مركا إلى شكد هو إذا أنت أورك لهذا واحد يكرم لهن لكن مركا إلى شكد بدي كرب لي كلام بير كلام سيدا مركا وحالو يقنا بوست باتن بير كلام سيدا بير كلام سيدا أما علامة كلام سيدا كور أو بلا وقت دل ما ذكر مركا إلا سيدا قيبا قيبا سالو قيبيا ليكرك هو إذا كدا أنت بدن هذه برأكلمسية ده لغة هرتقو، أكلمسية من قطه. هذه هواي الحلقة برأكلمسية يكون عادي. داروين لو سمي إسبتال كله حريرتو، مركز أكلمسية من قنص. أكلمسية يعني معناه ده حالة غوضة. هواي ذي مرك على ما دي كركة مركو كله عقلة لإنه واركو. عقلة شو؟ مركز وأكلمسية سحلة وأكلمسية صمالة ذي وحيدة هوا. هواي ذي مركو واركو تاس. لبعض بدن أكيد كرتا. إكلابسيا دي بريكلابسيا ده لو ده سوحير إن أكل سارست يكون أقل. مركع كهال لأنه بريكلابسيا بري يعني واضح كهر مرة كلام السلا كلام السلا علامة كهر السواء مركع بريكلابسيا هاي لو أركع محاله وأركع مركع علامة محي موجنة سهواي ده هاي دي مركع لقى عبر ليك وكل دي جداد وكحسين هاي هاي دي بحال هذا هاي ماذا حنون مركع كهر أركتيه أو لبعض تكون نقطه سوى كل هاي دي محاله وأركع برر أما وجهه برايو قاميه وبراي هذه بارتان لو سمي هوي داس مرك قار هذه اد ودرنت بر اكلام سيده اما علامه كهرس كلام سده هوي حبنا بدن وجرك داوي كرتا حبنا داوي ما وحا كمن كليه وكلنا ساميسو كليه شقدو اد وباتو رينال فيلر اما كليه شقدين اي جفت سده كل وحي دبا تغارسين كرتا بيركي وقله بيرك شقدس اسغن انه دبا تغارسيسو أما إن كلام سي وسكو كلام سي مرك الله هاي ومرك قلل كبلاو ليكر قلل كلا صعدة كلام سو مرك لكن بري كلام سي وح قلل لما صعدة هاي كذي وح بروتين الله هاي كذي الورك دونا براي شركة نوك عسين هاي برر نوي لا هاي مركز بري كلام سي أما علامة كورس كلام سو لكن هذه مرك قلل إمامه وهاي قلل اسمه سو وكلام سو أكرتي إن فرق يقوله حي مركا لبذا إذا مركا محوية إكلابسية ذي بري إكلابسية إكلامسية وقلل هواي ذي إنه واركو بري إكلامسية واحد قلل لما نهان براي شركو كعسن بلاس كادو بروتين واركو واركو إن حسوا مركا وحياة حسوا بها أوكين محي سواه كان إلى حد لما أوجا لكن سواه بدنا كانوا بدنا وحوا واحد إنفارمنتال أما ديجان كوساف سنة وقلة واحد لحال توي جينيتيك لحال توي واحد لحرير كده أوكي نكرة في الأقلام سيدا مرك وحال هاي هواي ذا مرك أركان سورة ذا ماشون هوا مقلبة وحاجر إيمينولوجيكال أم واحد إيمينيتي جرك دفاع جرك قيب كمية إنا كينتو وحاكا لو كينك الانفايرمنتال فاكتور سيد الكوليزم ودتك عاو وقلع سيدو كالو حيا وانت اكسيدنتي اما فري ريديكالس سو جرك الوصول ديو مركا محادا عاي مركي تاس الوصول دي وحا لباتا دكواد اقارسا سميسن كي ابيدا ابيدا الما قود نيسي اني سميسن اني ديجي وسو عمواي ماشي سبرك سيدو كم وقت هوايا دا عاديك اه نورمال بريك نتيك اما اور كالا او واحد دي كرقبين سعد كليك أما بلاد فاسلسك وحول عادي واي فاسلسك وصعدة لكن هو إذا مركب كلام سقطته فاسلك وصايا رانا حين كي عريريون خنا عرير مركب ونقضوا ليك بدن مسيدنا ليك بدن هذا عاد مركب سو حدا عاد براشر كي عدادس كي حدت كإنه وين إنه بطو عدادس كي حدت كمركب بطو مركب سو حا إيمانة ليكر سيدو كلام حاكو إيمانة هدي عدادس كي ليك بطو كل ذي يقال أما مسكح ذي يقال ليك بدن أما أكسجين كفلن ما جارع هاي ذي مركز كل ذي بربلاي ما أكو إيمانة مسكح ذي بربلاي ما أكو إيمانة صبر كان سيدا كم وقته إل ما هي ركح حتى كو وح أرتري عليه كوي ماله أرتري مركو عليه كي ما يبي ذي قود ناس إل ما هير سفي عن قود تانك في عن مجارس ناس نفقد لو قلت لك إل ما هم جارسه صار مرك إل مين محو بها هاي هاي كور تانك ومين كمش كور لها ويا رانا سا أما مرك قار عريض يكون قناة أما مرك قار وحدة عايو حلي لو قلت لك إل ما هي أسوأ نجارس قال كبلاد أمور شو برتين بس لو يقانا لبعض هذا إل ما كإيمان ناس كجوتة سوق الهواي ما حقول عايو كل ذي يقلق بروتين كذا أكسيدنا سا كذا بروتين الوارك دهنا حنجرة لي لي لبعض أكو إيمان دهنتو
أو مركز وح كده لندن هذي بريكلامسي ده وح أو سفير بريكلامسي وقلي وحيمانس وهالس أق وهالس أ وحيمانس هيلب سنترام عمر نهاية أو حنجروج ليج إنه بروبلم كوي ماله بيرك يوكل شقديس إنه يلعط أو ليفر شقدي إنه جوجي ودي بعده كوي ماله ليش وأرمى ماركت أت وسكوبو لحجر أو سامين بدن وقيسني وحنصر وحمر عن دب ونقطة وحال هذا الحجر ديكر أو هاي إذا مرك أورك لا ذا يوكلية كل عهد الأشياء كده فلكس كل ما ها بستيشن هاي برتيشن عالها أما ديكر كهاي إذا كل ع حلق أورك حقوق الدنيا ديكر كلام مرك كاس حقوق الدنيا هاي هاي إذا واحد يبعتها ممكن عيا برا شركة بساك عاية كهذه هذه لفيري واحد بروتين ملوا أركايو بيركي شقديس عادي واي واحد يبعت ملهن كل ذي وكل واحد يبعت مخلهن كل ي برا شركة كعسر هاي المركز برا شركة هذه للدجي داود لو قلت قال لصيو وده قدونا مركز شركة دي واحد بابي قدونا واي هو يوين كخارج ستيشن هاي برتاش مرك خارج حالا هذه وقت أوصيها لي كرك وحكيني كرك كورن هاي برتاش أما هاي الأسبوع أقول له شو هاي هاي ذا لي كرك قبل إنه لي كرك كل عام سكرتو من غير تأسس وكل هاي ده وحلي جورك إلا ده. ها وحياةها كيني كر وكهل دونا رزق فكتر كأما ما حاسب ويعني وحياةها كينه أو رزق فكتر وأقول وقول قف كإنه يكر كرعة وحاكم إذا سكرته وحاكم إذا هاي ده مركي أوب كتحي هاي إنك أوب أوي كذا بدين هاي ده مركي لشوي تحي بقول كي بطبعا الله هاي ده كذا بدن تحي. وأقلت يا أبو بدن. هاي أبوب كا هاي أنا ولي واحدة لين ويكذا بنت هاي ذا واحدة شو هاي ذا مركي أفر عنو ولا شيء هاي ذا مركي سن أورك كواد إيه تهاي برا كلام سيد أما كلام سيد وحيك بنت هاي ذا أبوب كا هاي المه ولي أنا لين أورك كواد إيه سدوا كله دتك ذكر كقبو سكر تقبو سدوا كله عذرا أوتو يبين عذرا لها جرو هاي دتك اسمه أبو نقولي هند دتك كله هذه هاي كلام سهرة أورد عليه بريفيوس بريكلام سي إلى هاي ويقولوا شو أيضا رز فكتر ويكون قطره كويمانا إنه سهل كويمان سدوا كل حالة دة كم ذوق أفريقان توقلي ويقولوا بديه دة كعدان كأمريكا في لنا رز فكتر سوفت سواء أو بدن أو لا لا سمينا وحال أفريقان كأنت بدن ما لهم وح أكسس لو لاك في أكسس يعني وحي لو قلت لك لا ما لهم سدوا كل أويرنس مجرو إدوكيشن كأن هذا هو أساسه هو يمكن ما برا ركسنا ما متقاعدين ميله أو لو قلت لك عافيماتك سواء مرك هذا هو بدن تهاي عذر كاس وقلت قرما مرك أن ده كرنا أما الله ده كرا وقولين كمدي كارك ده كرنا إن هو يد وحاي خبت ده كر سبر كسيد نوغا موقتا ده كر كم حالك القيمنا إلا يو سدح مرحلة مد أو لحد حاد ما اللي هاي برتاشن آد وير إيه مد كل حاجة مودريد إيه سفير هاي برتنشن ما اللي هاي برتني مركي هاي ليج كرة عبرتو أو نقطة بقول أفرتن ليج هو صن أو نقطة بقول إستجاشن مركز ليكر بلا بنا يا واي وإن مركي هاي لقى عبر الله وقتي وكل دوان ما أنا هالمرة تي هاي عبرت ليكر قفت معها وإن لو وقتي وكل دوان لقى عبر هاي ده هذو مركي ليج كرة أو بقول أفرتن لا بقول أفرتن إستجال أو أود حيو ليج هو صن أود حي إستجاشن لا إستجاشن إستجال ليكر كسو ليكر سهلا أو لداوين كرة صح دي كرك كله مودل تاع برتنشن لها ومت اسكر احد حاد هو بقول الكونتنت الى بقول الكونتنت سغال قيبت كره قيبته هوسن وا بقول الى بقول استغال كاسن مرك انت بدن وا المانج كريا داود هذه لسيو لكن هذه سفير هاي برتنشن اما حالد اد ودرن وا مركان هويدي مرك بريشر كده بقول الى حين واحد كبدن ويا قيبته كره قيبته هوسن بقول 18 اي واحد كبدن ويا هي اد وبدن هي وأنا كان أوه بدن أوكي نكر هاي ذا إن كلام سجى شو قلة هاي ذا إن دعوة جار وحبني هذي جرك أوه مهم سنة سيد بيرك إكليه هو قلة وأي مرك مركز سو كان إسبتال جاي هاي ذي وإسبتال كله أدمج كره أو لسيحي أو حلو قبته أنت بدن هاي كسوماليات مرك أي تجان جواها عفنتك ولا عبر ديك وحالي رديك كرنا أنت سديك جوسنا أنت هذا أنا مفهمان وحلو قلت شيء ذي كسرنا وانتس كان هوسنا وانتس والمانتو حرنا نقول في ذي سندت كنا داونا إن انتس وشرح عادي
هويدا مركا ما دو غوفت عاف ماتكا وحاله بدك غوفت عاف ماتك شقينا هويدا انو شيغان هويدا متقانا صح واي اقون وملهان لكن هويدا هذه لو هويو ديغا بقول يسودن على غرب قيبت كره هوسن 80 هدو ككرمو دي كره قبت انا انت بدل مركا انو امام وا شيغنا وا شرحنا هذه بقول يسودن ديغا كره ويهي هوسن ديغا هوسن 80 ويهي وخي كبدن ورقدا لا سيا ورقدا سا لو قرا سوخدي هبنك انا عبرتو ساعدي عبرتن اي سو قرتو كديم اسبيتالك اي فلو سو لاوتو soo marka hooyada waa loo sheegaa in dhikarka haduu 149 uu gaaro ee isbitaal la xariirto way maxay yihiin marka calaamadaha oo lagu garan karo calaamadaha oo lagu arki karo dhikarka hooyada badanaa waxay dareemaysaa madax xanuun hooyo uur lahaday madax xanuun dareento kale marka qaar sidoo kale waxay dareemaysaa bogo xanuuno sidoo kale aragtida hooyada ee laba ka gasho hooyada sidoo kale waxay dareemaysaa barar ku imaada wajiga iyo gacmaha waa inta ugu badan hooyoyinka uur kale markay arkaan bararka waa wax ugu badan isbitaal inay tagaan ku qasbaayo hooyada markay barar aragto way iftikinaysaa inaysan calaamad sax ahayn sidoo kale hooyada bararkaas marka la riixo xataa barar oo buusmaya waay ama beetin eedama dismiss ha calaamadaas markuu arko waa calaamada preeclampsia kalaamsada ka hor ah markaasoo kale hooyada marka calaamada isku arto waxaa rabaa inay isbitaalka tagto isbitaalka markay tagto bareesharka in laga cabiro asagana bareesharka xilligu maraayo qaybuhu maraayo in la ogaado sidoo kale kaadidii hooyada laga cabiro xubnihii jirka kale la cabiro sidii beerka oo kale keliya shaqadooda la fiiriyo haddii hooyada wax walba caadi ay tahay hooyada laakiin marka qaar waxaa dhacda hooyooyinka qaar ayagoona saas ah inaysan isbitaalka la xiriirin ee hooyadii kalaamsada u sii gudubto kalaamsada ee ka baxdo kalaamsada calaamad kor ee kalaamsada gasho hooyada marka kalaamsada daay waa soo sheegna waxaa arkay qalal hooyadii inay qalasho kale afka xumburka keento ayadran ay tagtag ee kareen kareen soo qale markaasoo kale waa marka ee hooyooyinka la keenay isbitaalka xilligaas oo xariifa dhar kale dhacaal soo aad iyo aad waa gartay marka hooyooyinka soomaaliyeed fahanka oo macnaha mawduuc xanuunkan ay ka qabaan oo eclampsiyada intuu dhinyahay walaahi hooyooyinka aad u hoosataa eclampsiyada marka laga hadlayo iyo bir eclampsiyada adduunka horta developed countriesk way ku yaryihiin boqolkiiba afar laga dhahaa laakiin developed countriesk aad u badan hadda anaga daato oo sameyn oo kale isbitaal difer eclampsiyada oo kale aad ugu badan tahay soomaaliya boqolkiiba aad u badan tahay sababto ay maxaa keenayo haddii hooyadii bir eclampsiyada xilligay tahay ama xilliga calaamada ka horeysa kalaamsada inaysan jareys ku arkin oo kale hooyada qalalka lagu arkin haddii isbitaalka la keeno way yaraanaysaa dhibaatadii laakiin aadayna ugu badan tahay da-da marka fiiri sidoo kaleeto oo dadka ay soo ridanaa xanuunkan hobanka hooyooyinka soo ridanaa farqima udhexeeya agegood aad iyo aad hadda anaga statistiska aa sameyna ama data aa ka sameyn isbitaalka oo kale da-da udhexeyso labaatanka ilaa iyo soddonka da-da middle agka ugu badan because of xilliga labaatanka waa dadka ugu badan oo nulibariska ama dadka oo ugu horeeya uurka koowaad ah dadkaasi inta badan ugu badan tahay laakiin risk factorka marka laga hadlayo hooyada yacni dhibaato waxay u tahay waxaa u badan dadka qabo ka badan 35 dadkaasaa ugu sabab badan aan lahaa cilmiga adduunka laakiin daatada aa sameeya ani aa arkay waxaa waaye hooyada middle agka ah labaatanka ilaa iyo soddonka inay u badan tahay hooyooyinka soomaaliyeed ay markii ay gabar tahay oo gurigeeda joogto ama ay maaragtay inanimadeeda ku joogto iyo inay isbitaal aado wax iska reerliya haddii aan dhibbadan uusan jirin laakiin markii ay hooyo noqoto xaaladii hooyana ay daaqisho waxaa badan xanuunaha soo wajahaya maaragtay isbitaalka aadistiisi maxay tahay culayska soo kordhayo isbedelay oo hooyadii ay mar walba inay isbitaal ku xirnaato ay muhiim u tahay because of waxay muhiim u tahay hooyadii markaas ee gabadha aheyd ama intaysan uurka qaadan karo waa hal qof wax dhibaato oo problem ka jiro jirkeeda ma laha laakiin markaan laba qof ay noqotay mararka qaar hooyooyinka waxaa jira mataanayaal wadaan ama saddex qof isku ah soo marka hooyada jirkeeda yacni isbedel badanaa ka jiro nafaqadii jirka waa lala qaybsanaa unugyada jirka waa lala qaybsanaa wax kasta jirka qaybinaa ku imaanayso hooyada because of qof kaleysa balaagareynaysa soo marka hooyada isbedel kasta wuu ku imaanaa wax kasta way u nugushahay jirkeeda inaan isbedela ku imaanaa soo marka waxaa laga rabaa markaasoo kale inay isbitaalka la xiriirto ee xaaladeeda xaalad sida hore ahayd inaysan u dhaqmin wiji kale ay daaqisho waa gartay dhibaatooyinka marka ka dhalanaya maxay yihiin
dhibaatada ka imaanaysa haddii hooyadan bir eclampsia la daaweyn waayo inta badan waxay keentaa eclampsia qalalki inuu imaado eclampsia markay imaadana dhibaatada ka imaanayso laba u kala qaybinayna cunugana way saameynaysaa hooyadana way saameyn doontaa hooyadii waxaa ku imaanayso in sawirka sida ka muuqato hooyada waxyaabaha ka imaanaya waxaa ka mid ah in oo hooyadii kelihii ay fadhiistaan kelihii shaqo gabaan oo hooyadii keliheed eber noqdaa sidoo kale waxaa ka mid ah maskaxdii oo kale inay maskaxdii eber ka noqoto hooyadii intercranial hemorrhage dhiig inuu ku furmo maskaxdii oo kale mararka qaar imaanayso qalalkaas badan imaanayso oxygenka maskaxda ka go-aya dhibaato badan ay ku keeni kartaa hooyadaas markaas waxaa laga yaabaa dhibaatadaas ku imaada inay waqti badan ay disabilit u ahaato ama curyaan u noqoto calaamadahaas markaas xubnaheeda qaar ka mid a ay dhibaato ku noqoto sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha xinjirogu dhiig oo kale inuu yaraado hooyada dhiig bax inuu ku imaado sambabkii oo kale inay biyo ka fadhiistaan oo kale bulmunri edama hooyada lagu arko ama bulmunri infusion lagu arko dhibaatooyinka hooyada ee ka imaan kartay ku jirtaa marka cunuga markaa u imaano cunug waxyaabaha ka imaan kara waxaa ka mid a nafaqadii maadaama uusan helaynin jirka ibidii si fiican u quudinaynin oxygen fiican nafaqo fiican ku filan cunugga uusan helaynin in oo koritaankii ilmihii ee yaraato intrutran growth retardation waxaa laha jiro koritaanka ilmaha inay yaraato sidoo kale waxyaabaha imaan kara waxaa kamid a cunugii miisaanka laga rabay inuusan ku dhalo waayo low birth weight miisaan ka yar inuu ku dhasho sababto nafaqadii laga rabay ma qaadanayo laba kilo ibar ilaa saddex kilo ibaraa laga rabaa cunug inuu ku dhasho hadduu marka uu ka yaraado ilmaha inta badan waxay ku dhashaan kilo kilo ibar hal kilo low birth weight ku dhashaan marka ilmahaas korimadiisa aada u maskaxdiisa xataa developmentigiisa developmental delay ku imaan karta ilmahaas inta badan sidoo kale dhibaatadu ku imaan karta waxaa kamid a hooyadii in ibidii quudinaysa bareshirkaas badan markuu dhaco oo kale ibida iyo derbiga minka way issaaran yihiin ibidii inay soo fuqdo cadaadiska dartiisa inay usoo fuqdo ee hooyadii dhiigbax saa-id imaado dhiigbax saa-id markuu imaado ilmihiin oxygenka si degdeg ugu dego ilmahaas markaas ay meesha ku dhintaan ilmihii inay dhintaan way keeni kartaa waa garta beerkaasiga saameyn ku yeelanaysaa complicationada ha eclampsiyada markay imaado badanaa waxay keentaa help syndrome cudur dhahayo jirka xinjirowga dhiigga inuu xumaado shaqadii beerka ay istaagto sidoo kale shaqadii beerka markay istaagto balaadladka yani dhiigga xinjirowga sameynayo asagana inuu yaraado shaqadii beerka aada u yaraato ee aada u badato hooyadii markaasna waxay ku imaanaysaa in dhibaato badan xataa mararka qaar waa u dhiman kartaa liver dysfunctionkaas ku imaada sababto waxyaabaha metabolismka sameynaya oo jirka wasaqda ka bixinaya waa beerka shaqo weyn waa jirka ka haaya haddii beerka shaqadiisa meesha ka baxdana dhibaato badana hooyada ku imaan doonto waxaan rabaa mar kalena ku noqotid cunuga markii hooyada ilmaha uur ku jira markii hooyada uu xanuunkan uu soo daaqilo cunuga ilaa effect inta la ogeysanaa cunuga waxyaabaha uu gaarsiin karo waxaa kamid ah miisaanka inuu yaraado saa hore usoo sheegay in oo ilmihii koritaankooda uu xumaado IUGR uu ku imaado ama in ilmihii ku dhashaan bilooyinkii birlooyin loogu talagalay ilmihii kama soo qaadan sagaal bilood inay hooyada ku dhashaan rabaa inay ku dhashaan oo kale sideed bilood toddoba bilood sababto bareshirka darteeda hooyada bareshirkaas haya darteeda suusan dhibaato u gaarsiisay in la kala badbaadiyo hooyada iyo ilmihii ilmahaas markaas ee u baahdaan in neonatal ICU ama dhallaanka ee meel gooniya lagu xaray dhalooyinka ay ku koraan dhibaatadaas ma ugu imaan kartaa ilmihii doctoras midaad joogtay isbitaaladii muqdisho joogtay waxbaad ku baratay aada ugu warqabtaa waayahan waxaa aada usoo kordhaysaa hooyooyinka ilmaha ay umeydka ah dhala maxay taa cilada jirta maxaa nuusoo siyaadin hooyooyinka meydka ah ilmaha dhalaaya IUFD inta badan ilmaha caloosha ku dhinta waxyaabaha ka qayb qaadanayo waxyaaba badan way jiraan dhiigkarkaaka ee qayb ka ah sidoo kale kalaamisada asagana qayb ka mida waaye sidoo kale covid 19 xataa dhahay qandhadaas badan oo ku imaanayso asana qayb uu ka yahay hooyada because of xilligii covid ka jira waxyaaba badan oo aragna waxay ahayd in hooyooyin badan oo IUFD ilmihii caloosha ku dhinta inay imaadaan laakiin wax ugu badan hooyo ilmo ku dhintaan wax keeni kara waa kalaamisada waana wax aada ugu badan soomaalida inta badan baalisanta abrabshia ama hooyadii markii ibidii soo go-da oo kale waa wax ugu badan oo ilmihii ku arkaysid ama ayagoo wadna garaacood aada u hooseeyo oo markii hooyadii ilmihii kala badbaadiyo kale dhaladii galo dhaladii markuu galo maalmo kadib ilmihii ay dhintaan because of asfaxiada isku dhacda ama oxygenkaas ka go-ay darteeda ama ayagoo dhintay inay imaadaan dhaladan oo ilmaha lagu korinaya fahan fiican kama haystaan hooyooyinka soomaaliyeed
ilmagaaga beriya u dhimanayo meeshaan lagu dhammaystiraa un baa lagu yidhaahdaa, laakiin wax oo fahano ay ka haystaan ma jirto. Aad iyo aad hooyooyinka marki ugu badan ee kalaamisada soo wajahdo ee Britain Bathka ee ku imaanayso ilmaha mararka qaar waxaa jiro loo premature inay ku dhashaan ama dhalmadooda wax ayadoo ku dhiman tahay. Dhalmada markay wax ka dhiman tahay waxaa jiro factor ay soo deyso sambabaha oo ilmaha ka qayb qaadanaya sambabkooda inuu koro si uu u neefsado. Haddii marka hooyadii sambabkii inta badan waxaa la soo deeyaa 34 isbuuc wixii ka dambeeya, 34 isbuuc ayaa la soo deeyaa uurka. Soo marka haddii hooyada ayadoo 34 isbuuc dhasho ama 32 ku dhasho kale ama bishii 7-aad oo ka dhammaanaysa ee ku dhasho iyo bishii 8-aad oo bilaabanayso waxay ku imaanaysaa ilmihii ma soo saarayo wax factorkii laga rabay, surfactantii ma soo saaray. Marka waxaa imaanaysaa neefsashadiisa dhowaad uu ilmahan banaanka usoo bax dhibaataa ka imaanayso, yacni problem la kulmi doonaa. Soo marka waxaa la rabaa hooyada markaasoo kale daaweyn la siiya jirto oo sambabkaas majuur ka dhigaayo. Laakiin haddii hooyada xaaladeed aad u darantaho kale oo markaas aysan sugi karin jaanis la siin karin, hooyadii cunug in la kala badbaadiyo kadibna dhalada la geeyo. Dhalada marka la geeyo waxaa jiro barnaamij surfactantigaas inuu joogo istaalka laga helaayo oo ilmihii meesha lagu siiyo. Dhaladaasna ilmihii nafqa maxaa la daawada lagu siinayo. Hooyadii environmenting maadaama aysan ku noolaan karin environment ay ku noolaan karaan dhaladaas laga dhigo meesha ku noolaadaan ee ku koraan inta u dhiman ee ku qaataan. Ilaa inta ku qaadan karaan marka oo lagu garsi karaa waqtigooda? Ilmaha xaaladooda ku xiran tahay. Haddii hoo ilmihii oxygenkooda u fiican yahay oo kale majority-ga langiga u fiican yahay oo kale inta badan waqti badan laguma sii hayo. Laakiin ilmaha aad miisaankooda u yaryahay oo kale majuration-ka sambabka aad u yaryahay kuwaas way u baahan yihiin. Waa gartay waxba dadka Soomaalida waxbay sheegaan, qolooyinkiina medicalkana waxba sheegtaan. Marka waxay u baahan tahay mararka qaar in la iswaafajiyo si loo ogaado waxa saxda ah. Waxaan dhahnaa haddii ilmaha oo 7 bilood ku dhasho waa noolaadaa, oo ninka 7 ku dhalay uu ahaa fudaydkiisa ayay dhahaan Soomaalida. Haddii oo 7 bilood dhaafo waa dhintaa, oo bishii 8-aad oo kaleeto iyo ma noolaaday dhahaan Soomaalidu. Adinkiina hadda waa kana waxaad leedihiin, cunuga haddii uu kasoo hormaro xilligii hooyada lagu talagalay inuu dhasho, dhalaan ku gaarsiinaynaa xilligiisi. Arrintaas iswaafaji. Inta badan bisha 7-aad marka laga hadlayo 28 isbuuc ilaa 34 isbuuc la soo daaya surfactantiga maadadaas la dhahayo oo ka qayb qaadanayso inuu sababkii qaangaar noqdo cunugii uu sidoo ku neefsado. Soo marka hooyooyinka Soomaalida inta badan waxay dhahaan 7-aad bilood ilmaha way ku dhashaan. 7-aad bilood surfactantiga waa bilaaw xilligaas, laakiin kuma filna ilmihii. 34 isbuuc laakiin ilmihii markay ku dhashaan, 8-aad bilood markay ku dhashaan, ilmaha qaar waxaa laga yaabaa 8-aad bilood miisaankooda inuu fiican yahay, surfactantigooda yacni laangiga sambabkii oo maajuur yahay oo qaangaarnimadiis fiican ay gaarsiisan tahay oo ilmihii u baahan in ba dhalo. Waa aragnaa ilma 8-aad bilood 34 isbuuc hooyada markay tahay ilmaha inta badan dhalan uma baahna, haddii fiican yahay xaaladooda markaas. Ilmaha markay dhashaan waxaa laga cabiraa jiro iskoor, laga cabiraa jiro iskoorkaas hadduu fiican yahay oo kale ilmahaas dhala uma baahna, laakiin iskoorkaas hadduu yar yahay ama tiradaas tirada laga rabaysan ahayn ilmihii dhala u baahnaan karaan. Si kale aan kugu dhigo, 7 ku dhalayga waa noolaadaha lahaa hoo cunug 7 ku dhasho uu kaca, hadduu 7 dhaafana waxaa suurtagala dadka adinka bahdina caafimaadsaad qabtiin waa gaar, laakiin bulshada aan caafimaadka waxay qabaan hadduu 7 dhaafo oo 9-kii gaarin inuu dhimana cunugkii. Waxa oo ilmagan 7-aad bilood u dhammaystirnaay oo 8 iyo 9 markuu u dhowaaday ka naaqusay maxay yihiin? Yacni Soomaalida ayaga aaminsan in 7 ilmaha ay ku noolaan karaan, 8 uu ku dhiman doono. Laakiin cilmiga caafimaadka 20 wax raada kuma arkin, because of surfactantiga 20 ilaa 34 isbuuc waay, waa 7-aad bilood ilaa 8-aad bilood inta udhexeysa la soo daya ilmahan markasta kaasay ku xiran tahay. Laakiin Soomaalida waxyaaba badan oo maahmaahyo qaldan ay jiraan, misconception ay jiraan. See marka looga hortagi karaa xanuunkan doctoress? Waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah hooyadii 1 intaysan uurka lahayn oo kale. Waxyaabaha risk factor-ka ama sababi kara waxaa ka mid ah miisaanka hooyada oo badan. Aad miisaanka marka hooyada u badan yahay oo kale, pressure-ku ku badan yahay, dadka cayilan normal weight-ka ma laga hadlo, weight-ka iyo dhererka hooyada iyo miisaankeeda marka la isbarbar dhigo, waxaa lahaa body mass index, cabirka culeyska jirka, culeyska jirka la fiiriyaa. Caadiyan waxaa laga rabaa 18 ibar ilaa iyo 20 iyo 5. Soo marka haddii intaas ay ka badan tahay dhererka iyo weydka
labo waxyaabaha keeni kara waxaa kamid diet control in la sameeyo in cuntadii kale la iska saxo kalaamsada badanaa waxaa la dhahaa waxyaabaha oo ka hortago ama ka hortag u ah inaysan hooyadan kalaamso ku dhicin oo kale waxaa kamid calciumka jirka macdanta jirka calciumka kan hooyada inay qaato cunto calcium leh calciumka caanaha kale waa laga helaa malaayga oo kale caanaha xoolaha iyo caanaha boorada labada waa laga heli karaa ama in ka hesho kale malaayig oo kale asna waxaa ku jira omega 3 maada la dhahaayo oo ka hortageyso kalaamsada sidoo kale waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a spanishka ama koostada oo kale waxaa laga helaa maada la dhahayo folic acidka ayadana way ka saacideysaa ama ka hortaga u tahay cuduradan kalaamsada sidoo kale hooyada in miisaanka yareyso in diet control ama cuntada iska saxda oo kale waxyaabaha kale oo loo baahan yahay sublimation hooyada inta uurka leedahay oo kale in waxaa kamid vitamin D-ga vitamin D waa vitamin oo laga helo qoraxda inta badan hooyada hadduu vitamin D-ga isku yariyo oo kale risk factor waxay khatar ugu jirtaa kalaamisada oo kale hooyadii in isbitaalada tagto oo kale vitamin D-ga laga cabiro haddii sublimi vitamin D ku yarta oo kale in supplement la siiyo ama wax kordhinaya la siiyo hooyada kale in loo sheego in qoraxda fariisto badanaa qoraxdaa laga helaa vitamin D-ga sidoo kale hooyada haddii hore usoo martay preeclampsia ama high risk pregnantyga dadka oo aada ugu nugul cudurkan inta badan waxaa la siiyaa aspirin aspirinkana wuu xinjiraha dhiigga u furfuraa aspirinka weliba doos yaraa laga siiyaa tiro yar quantity yaraa laga siiyaa 75 milligram inay maalinta qaadato kale hooyada high riskiga sidoo kale waxyaabaha la siiya waxaa kamida bresharka oo kale hooyada inay cabirto hooyada in la baro sida bresharka loo cabirayo normalka meeqaa laga rabo hooyada in la baro in hooyadii mashiinka soo iibsan karto ama soo iibso lagu dhaho iska cabirto habeenkii iyo subaxdii oo kale hooyada dhiigga iska cabirto dhiigga ee la socoto sidoo kale hooyada waxyaabaha looga hortagara waxaa kamid haddii calaamadihii ee hooyada aragto calaamadaha hore usoo sheegna haddii hooyada ee isku aragto in sida ugu dhaqsiyaha badan ee goobta caafimaadku la xiriirto si looga hortago cudurkan iyo dhibaatadiisa waad tahay daawadayaal waxaa daawanaysaan weli barnaamijka la hadal dakhtarka ee radio TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay balse iminka xabiib waa tahay daawadayaal gabagabadii aan isa soo gaarnay doctoressa samiira axmed maxamuud oo ayaa barnaamijka marti inoogu ah isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho ayay doctoressa ka howlgashaa muddo sano ku dhawaad ayayna ku shaqaynaysay cilmigan caafimaadka waxa uuna yahay takhasuskeeda cudurada haweenka gabagabadii aan soo gaarnay doctoressa waxaan rabaa hal iyo laba su-aal ugu dambeeya inaan weydiiyo doctoressa samiira bulshada soomaaliyeed oo maaragtay ay ka baxsan bahda caafimaadka waa idin dhaliilaan haddii aad tihiin bahda caafimaadka xagga daawooyinka haddii la yidhaahdo waxaa laidinku xantaa dhakhaatiir qaar loo bixiyo bay leay jiraan bac buuxiyo magacyada daawooyin ay iska bixiyaan niman kaleeto oo iyagana ganacsi u furan yahay farmashiyo oo hooyadan ama uurha lahaa daamayay lahaan hadday tidhaahdo madaxa xanuuna daawo iska siina waa joogaan hooyooyinkii iyo bulshadii soomaaliyeed iyagana waxbay maaragtay ku xadgudbaan xagga caafimaadka oo inay naftoodii dhibaateeyaan oo leyd xilli ah ay goobii caafimaadka tagaan oo kaleeto balse u dhowow arintaas taladaada ku aadan iyo mawduuca gunaanadkiisa barnaamijkaas markaa ka hadlo arintaas hooyo kasta marka calaamad isku aragto ama dhibaato isku aragto waxaa fiican ka horta in goobta caafimaadka ee tagto
goobaha caafimaadka inta badan dad badan oo isku imaanayo dhibaato badan way ka jirtaa. Hooyooyinka horta waxaa hooyooyinka uurka lahoo kale in si gooniya loo ixtiraamo because of hooyo dhiban waaye, hooyo culeys wada waaye, hooyo waqti badan aan taagnaan karin waaye, feel badan aan geli karin, hooyada horta in il gooniya lagu hayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ayagoo safka ku jira xataa inay wareeraan dabaqaan meesha ay ku dhacaan. Soo marka hooyadii waa in il gooniya lagu hayo, hooyada special care loo sameeyo hooyada uurka leh. Tan kale hooyada uurka in loo sheego horta wixii dhibaato ku ah because of hooyooyinka inta badan ma lahan awareness ama education badan ku filan, mana aqoon ku filan ma lahan hooyadii. Hooyadii in loo sheego waxyaabaha dhibaatada ku ah, waxyaabaha cunto cuni karto kale, in oo haddii waxaan isku aragto kale in goob caafimaad ay la xiriirto. Mararka qaar waxaa arkaysaa hooyooyin ayagoo dhiig kacsan oo kale, intay farmashi iska tagaan oo kale, dhiigga ay kacsan, madaxa ay xanuunaa, daawo oo iqsan qaadan karin in lasoo siiyo. Hooyadii markaas ku imaada ay ku dhacdo daawadaasan soo qaatay, already daawada hooyada way qaadatay, dhibaatadii qofka way geysatay. Laakiin hooyadaas haddii markaas calaamad ay isku aragto ee isbitaal la xiriiri lahayd ama dhaqtar goob caafimaad tag lahayd, waan siin lahaa daawada ku habboonay. Sababtoo hooyada markay uur leedahay, daawooyinka waxaa loo fiiriyaa qeybo hooyada ma qaadan kartaa mise ma qaadan karta, daawo kasta hooyada laysama siiyo. Soo marka hooyooyinka uurka leh waxaan ku la talin lahaa inay goob caafimaad la xiriiraan, sidoo kale in markasta ee dhakhtarka warkiisa ay qaataan. Mararka qaar hooyada markaa dhahdo kale hooyo dhiig karkaan saa'id waayo, waxaan way badanyahay in lagu dhiifiya u baahan tahay, maya guriga ku laabanaya filmka lasoo tashanayna dhahdo. Hooyada marka waxyaabaana meesha ugu faa'iideysana hooyooyinka qaar waxaan kula talin lahaa in ayagoo go-aan leh ee imaadaan isbitaalka, wixii la dhaho ama qof responsibility go-aankaas leh inay la socoto ee hore usoo raacdo. Mararka qaar hooyada iyadoo kalaamiso ku jirto oo jaraynaysa waxa lagu dhahaa aabihii ama adeerkii ha maqan oo go-aanka qaadan lahaa, adina go-aan ka gaari karteed. Soo marka hooyooyinka waxaa kula talin lahaa in go-aanka hore qofka responsibility-ka ee hooyada inuu soo wado, hooyada markasta calaamad isku aragta inay goobta caafimaadka tagto, hooyada inaysan daawo kasta aysan iska qaadanin because of dhibaatada hooyo way gaarsiin kartaa, ilmahana way gaarsiin kartaa, mar kastana inay goob caafimaad ku xirnaato, uurkana ha ahaato ama uurka labaad, uur kasta ee leedahay waa inay dhibaato goob caafimaad ku xirnaato. Sida oo loo dhargareeyay dhakhtarka uu wax uu sheegana waa inay u qaadata, waxaan dhibaato kuu keena hadii lahana waa inay u fahanta dhakhtarka soo uu sharaxaya waa inay u qaadata wax kasta. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee hadda isbitaalka Digfeere aad ka howlgashid kugu yimaado oo 48 saacadood qaabishid, ma sida talooyin ku saabsan sida ay dhakhtarka ugu xirnaa lahaayeen waqti walba? Aad iyo aad, anaga marka isbitaalkeen ay imaadaan oo kale waxaa jirta booking loo sameynayo, system aan ku shaqeynaa isbitaalkeena. Systemkaas hooyada historigeeda dhan xogteeda dhan aa ku qoran, hooyada inta mar kasta waxaa u sheegnaa, mar kasta waxyaaba talada aasiina waxay tahay systemka marka maanta ay imaado kale waxeeda dhan la geliyo informationka hooyada, inta cunigeeda soo dhasho, inta dhibaato ee lasoo kulanta, haddii hore ee kalaamisi uleheed oo kale, isla kaarka inuu ku imaado. Laakiin hooyooyinka inta badan maana walba kaar cusub soo kasta dhibaatada koowaad ee waqtigii dhakhtarku soo noqo yirina waa dhaafaan. Hooyada mararka qaar waxaa arkaysaa hooyooyin la dhahaa waa inaa 2 maalin gudahood aan kusoo qaaday isbitaalka imaadeed, 2 asbuuc kadib ama 3 asbuuc kadib ku imaanaa xaaladii kasii xumaa. Xaaladan daruufo dhaqaalena waa iska jiri karaan, laakiin hooyada inay xataa dhakhtarka u sheegato waa baahidiisa, dhakhtarka maybe markaas inuu u xaliyo xataa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Rarya TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho. Barnaamijka Mahada ka gaartay waxaa martay ugaha Dr. Samira Axmed Maxamuud oo ah dhakhtar ku takhasustay cudurrada haweenka kana howlgasha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo saaray, Cusmaan Xabiib ayaa farsameynayay. Dr. Samira, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga noo horta. Aad umahadsantihiin. Tan iyo barnaamijkan lacayna daawadayaal, intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka.